jinka ayaa yidhi, sheekhow, ninkan salaad ma tukado. Ninka ayaa soo booday oo yidhi, beentiis waa sheekh. Sheekh ayaa kolkaas ku yidhi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalaha ku xiran janaalka Tolmoni Production soo dhawaada. Waxaan idiin wadnaa qiso cajiib ah, sidaad nagu barateenba inaan idiin soo tabinno qisooyin wax ku ool ah, wax baanaad ka faa'iidaysaan. Fadlan, haddii aad wax naga faa'iido, qisooyinkan aad ku taxan tahay, aad is leedahay wax unbaad ka faa'iiday, bakhiilmanta joojisid, laygaree, siina sheergaree, haddii aad nagu cusub tahayna, sabskraib saar. Sabskraib saar, aad ayaa umaasan tihiin. Qiso gaaban weeye qisadan, aad bay u gaaban tahay, laakiin micno badan bay xambaarsan tahay. Waxaa jirtay xaas aad u wanaagsan, ahluddiin bay ahayd, waxaa qabay nin taariku salaad ahaa. Markii dambe u fikirtay ninkan sidee salaada uu u tukan lahaa ninkeeda, ayaa xaaska u fikirtay. Jinni bay isku riday, waxaa qabaa bay tahay jinni oo ninkii bay ka dhaadhicisay in u kaxeeyo goob qur'aan akhris. Ninkii ayaa xaaskiisa waxa uu u kaxeeyey qur'aan akhris, kadib markuu is yiri jinni ayaa haayo. Haddaba gabadhii markii qur'aanka lagu akhriyey, jinki ayaa hadlay oo yidhi, sheekhow, aniga waan ka baxayaa gabadhan, laakiin hal shuruud ah. Haddaba sheekhii marka hore wuu diiday, balse marka dambe ayuu ka aqbalay oo yidhi, bal sheekh, shuruudda maxay tahay? Jinki ayaa yidhi, gabadhan waan ka baxayaa, laakiin ninkeeda ayaan gelayaa. Ninkii oo meesha fadhiyey hadalkii jinka markuu maqlay ayuu argagaxay. Sheekhiina jinka waa uu ka diiday arrintaasi, balse jinka ayaa sheekhii ku yidhi, sheekhow, ma garanaysaa sababta aan u doonayo in aan galo ninka? Sheekhi ayaa yidhi, bal ii sheeg sababta. Jinka ayaa yidhi, sheekhow, ninkan salaad ma tukado. Ninka ayaa soo booday oo yidhi, beentiis waa sheekh. Sheekhi ayaa kolkaas ku yidhi, jinkii, gabadha ka bax, gurigoodana ha ka fogaan, hadduu tukan waayo ninka gal oo ka dhex qayli. Jinki baa yidhi, hagaag, taas ayaa inoo ballan ah. Gabadhiina waa ay caafimaaday. Haddaba muddo kadib gabadhii waxay u wacday sheekhi iyada oo u mahad celinayso. Sheekhi ayaa yidhi, bal ka waran ninka. Gabadhii ayaa ugu jawaabtay, sheekhow, masjidkaba isaga ayaa fura oo muadinkaba isaga ayaa ka horeeya. Sheekhi ayaa yidhi, Alla ayaa hanuunka leh. Inta ay gabadhii qosashay ayay sheekhi ku tiri, sheekhu waa run oo Alla ayaa hanuunka leh, laakiinse meelba laygama haynin, jinnina iguma jirin, keliya waxaan rabay inuu ninkeygu salaada tukado. Warduko ayaan ka kari waay. Allahu akbar. Waa gabad muxsanad ah oo aad u wanaagsan oo ahluddiin ah. Fadlan, haddaad ka hesha qisadan, shergaree, like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-ta farta ku dhufo dhag, gambaleelkana furo. Qisooyinka macaan baan soo wadnay insha Allah.